shirka khamiisliga golo wasiirada dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo weel dhaayaan iyo khamiistii may bashir gudoomiyay ku sii maga madawiinaga waan ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi shirkiyantii soo socday may ballan ku hadlay arimiyo komitayn amniga caafimaadka saasoo kale tacsiis tiinaayay dhalan dari dadkii shalay eheladii iyo qaraabadii walaha ka deeri weerarkii ku dhiiwa laweenkaas oo lag naftiisa liga is qarxay dad shacabi oo walban galabsana saasoo kale shirkantii soo socday mayba warbixin la ku dhigin sida ay wasiirada wasaaradda amniga caafimaadka haweenka arrimaha gudaha aana soo dhammaantii oo biyo ku hadalayeen xaalado jameeliyo marahay shirka markii uu saar dhamaaday mayba warfidiyanka la hadalay wasiirka wasaaradda warfaafintii wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed ugaasasan abdi maxamed maanta oo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 10ka bisha shanaad 2016 waxaa isugu yimid shirkoodii caadiga ahaa golaha wasiirada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya shirkaas uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha dowlada koonfur galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane maxamed xasan fiqi qodobada maanta ay isla gorfeeyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaan arrimaha amniga iyo iyadoo warbixino guud laga dhageystay wasaaradaha dowlada koonfur galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaan ku horeyno, waxaa si guud amniga koonfur galbeed Soomaaliya looga wareystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya isagoo dabcan si faahfaahsan uga warbixiyay halka ay marayaan amniga koonfur galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ciidamadeenu halka ay la marayaan iyo duulaanka ay kula jiraan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya isna warbixin laga dhageystay oo tilmaamay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso sidii loo caawin lahaa dabcan meelaha tuulooyinka ee ka fogfog magaalooyinka sidii caafimaadkooda looga taxadiri lahaa loona gaarsiin lahaa hadba baahidooda wixii ay qabaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyana waxay sheegtay inay gacanta ku hayso ismaha golaha deegaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo sidaan ognahayna horey loo soo dhisay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Bardaale ee ka tirsan gobolka Bay iyadoo haddana ay wasaaraddu sheegtay inay gacanta ku hayso dhismaha degmooyinka Baraawe iyo degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa warbixinta fatran laga dhageystay isagoona sheegay in wasaaraddu ay u diyaar garoobayso bishan barakaysan ee Ilaahay ina gaarsiiyay in waajibaadka diiniga ay dadkeena ay si wanaagsan u gutaan iyagoo dabcan isu naxariisanaya cibaadadana badin doono. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda oo wasiirkana wakiilka ahaa oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeeday wuxuu sheegay inay wasaaraddu waddo qorshe aad u wanaagsan oo ah horumarinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Guud ahaanna waxay u tacsiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dadkii ku dhintay ku dhaawacmay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee ruuxa nafti haliga ah naftiisana haligay baabi'iyeyna masaakiinta ganacsatada ee reer Walaweyn oo shaqaysanaysay. Dowladda koonfur galbeed guud ahaanba waxay u tacsiyeynaysaa inuu Ilaahay u naxariisto intii ku dhintay halkaas, intii ku dhaawacantayna Ilaahay boogahooda u dhayo. Wasiirka caafimaadka iyo dowladda koonfur galbeed Soomaaliya guud ahaanna waxay ballan qaadeen in intii dhaawacantayna ay la tacaali doonaan, intii dhimantayna ay qoysaskooda si dhow ula xiriiri doonaan. hase yeeshee waxaan shaki ku jirin golaha wasiiradu ay isla qireen la dagaalanka Shabaab keliya ma aha in dowladda Soomaaliyeed ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya iyaga keliya ay wax weyn ka qaban karaan. shacabka Soomaaliyeed iyaga laga rabo inay hareer istaagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee kuwa koonfur galbeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed sidii ay garab u siin lahaayeen la dagaalanka nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah oo aan islaanahay waxay waxtar u lahaayeen guud ahaanba shirka golaha wasiirada la isla soo qaaday. shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo weel dhaayaan yanta badan may ballan ku hadlay arrimo ku teegan deegaanada koonfur galbeed iyadoona shalay magaalada Walaweyn qof naftiisa laga iska qarxay kaas oo ka dhibaatay shacab Soomaaliyeed walban galabsana. Faisal Maxamed Isaaq warbaahinta koonfur galbeed Baydhabo.